السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تقالق أهواء إذن السلامة مير والبو أدوكتين دون الدافة هذا وعمرك لأي ولا شينا ليلى بنت إبراهيم وإذن وضع مقالك لأو عصب أصحاب تقالق أهواء حايدين وضع موفا موفا ذا سيبتو إن إذا صرقف إيه هو كل ارتع مالينا جنر كيك ودلع بلاش موس عيرين لو عناية مركوا كان ما أنت أيضا ديار إيه وصمينا إذن سو قليي إن فول oo qudaar aan ka sameeyay asna halkii dalacad iyo halkii karisley aan marka laba nooc aan ka dhigaya insha Allah ila socda video gaadi aad ka heshaana like saara subscribe saara share na dhaha insha Allah wixii fikrad ii dhiirigelinayna commentiga igu soo qora asxaabta kuna dadaala dhiirigelinta waa xaqiina de ha idaciifinina fadlan marka asxaabtiida waa idin la kaftamay xogaa raali noqdo haddana daawasho wacan sidii aan u sameeyay soo dhawaada waa kana asxaabtayda qaaliga ah meesha waxaan ku haystaa 3 koob oo bur ah galaaskaas waaye koowaan dhuhoyaabo markaasaa burkii aan ku shubay haddana waxaan ku shubanayaa 3 qaando caano boore ah markaasaa haddana waxaan kaloo ku shubanayaa 3 qaando oo sonkor ah waxaan kaloo ku shubanayaa leebito hal qaando oo biyo aan ku soo qaso waayo biyo qandac ma ee biyo qandac aanan ahayn yacni biyaha aan ku qasro waa qandac ahayn fahanteen hadaba kasa inta khalaalka isla dhex gelinaa haddana leebitada ku shubanaynaa waa kasa asxaabtayda qaaliga ila socda video ga ila dhamaadkiisa in fasuuliyadana waan sameyn doonaa isla videogan waaye haddana waa kasa cusbaan ku daray isla socod wanaagsan asxaab taqaaliga ah biyahaas qandaca u baahanahay aan rabaa inaan ku qasto insha allah waa kana asxaabtayda qaaliga ah si fiicana u qasooya waa ujeedin n garaacitaanka cajiinka qof walba wuu garanayaa soomaaha haddana insha allah waan garaacanaynaa waan daboolanaynaa kadib waxaan aadaynaa dhankii iyo fasuuliyadii iyo qudaartaas ku darsanaynaa insha allah waa kana asxaabtayda qaaliga ah haddana waxaan samaysanaynaa fuulkii raay aan ku cuni rabno muufada insha allah n waa ujeedin meesha waxaan ku haystaa bocor waaye bocor gaduudka oo caadiga bocorka suugada lagu darsado waa kaasaa shakligiisa gabol yarha kasoo isticmaalay waxaan ku haystaa xabad baradho weyn waxaan kaloo meeshaan ku haystaa basal laba xabo waaye waa soo makiinada oo basasha lagu jarjaray kusoo jarjaray waxaan kaloo meeshaan ku haystaa yaanyo 4 xaba camal waaye oo yaanyadan caadiga yarirista ah gacanta kusoo jijibiyey mindiyan kusoo jijibiyey karootka asagana makiinada oo basasha lagu jaro aan ku jaray yacnii karootkada taagtaagan ilmaha ma jeclo xataa xaajiga ma iga cunaya ani karootada iyadoo sideeda laakiin haddii saas loo yeelo ma laga dhex kasaayo meesha fuulka camal uu noqonayaa marka maraq digaag iyo baamiyo toon iyo shiishida seeto waaye waa xabad yaris mida oo halalka xabo oo 50 gram ahay kasii yar tahay marka waa kaasa asxaabtayda halkaasaa isku soo darsanaynaa insha allah haddana waa dalacanaynaa isla socod wanaagsan waa kana asxaabtayda digsigan soo qaatay saliidan kusoo shubay kadib basashii aan kusoo daray cabaarna waan shiilay haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyada iyo maraq digaagii iyo baamiyihii aan kasoo bixiyey baamiyaha waxaan rabaa hadhow marka ugu dambeysa oo kaleeta inaan isticmaalo insha allah waa kaasa marka halihii markaan ku shubay haddana waxaan kaloo ku darsanayaa halahaas marka aan xoogaa wado waxaan ku darsanayaa haddana qudaartii kale oo ii jarjarneed bocorkii aan ku darayaa baradhadii halkaasaa waan ku shubtay haddana baradhadii aan ku shubanayaa shiishiidii oo yareedo xabadka aheeda haddana aan ku shubanayaa wax weyn maba aha buuxa dhan halahaas leeb waayebo khudaartaasaa soo bisleysanaysaa kadib wixii kale oo ii dhinaya haddana aan ku darsanayaa baamiyaha macnaha kariskiisa aad uu u sahlan yahay waxaan dib ugu dhigay
مركب مركب طيب تقو دم بيس عمل عروائنا كديقو إن شاء الله وإلى ألك دونتين هدونا حانكو شوية حوغا أو بيئة وهكسا بيه هي رانكو شوية وهكسا وأسد دحق لنا وحي سدان ومرق دقاق إيو شيشي دينا يدي ريت بعركي برددي كاروتكي هولنا وحنا وأسكو دردري هدرتان ودبولنينا إن شاء الله وأسكو سونقنينا وهكنا أصحابتي سدان وكسو بحي وقدر قدرتي عند العنين إلى الكيسين هذا waxaan ku darayaa baamiyaha yara baamiyaha marka xoogaa 2 daqiiqo camal baamiyaha aan ku bisleenaya kadib aan fuulka ku darayaa insha Allah waa kana asxaabti daqaliga ah fuulkii hadana aan ku shubay 2 daqiiqo kadib fuulkii aan ku daray baamiyaha karis badan maramo hadana 3 daqiiqo 4 daqiiqo camal hadana fuulka oo la sii karayaa insha Allah waa isku soo noqonayna insha Allah hadana waxa aadayna dhanki iyo muufada insha Allah waa kana asxaabtii qaaliga ah tiishow soo qaatay birtina dibka hore u saaray in waan masaxay waa u jeedin hadana muufada qaanda ku duwanaaya waa kasa qaandadaasi tan ku soo qaad qaadanayo u jeedin jilaaceeda iyo adeegeeda waa kala qiyaasi kartin maaha markii bedinaa marka hal qaanda ku shubay hadana مد الوضع وعلناها إن شاء الله وكسا الوضع سقان داوة نفكو إيه إن حدنا قعنتا حوغير بيه مرسان عايا إن وكود ديجينا يا وكسل صلاحا ما ليجري وكسا سيما ها سيسمو ليس كده وكسا هدنا ودولنينا إلى سعدة وهكذا نقصوا لاواني موفذيني وأجدين أملينا يا أصحابتي ذقالي جاء سيداسي خليل وطهي سليد دي رانكو شوايا جيسة هاير أو شوايا حوغا هاير أو سليد أو شوايا وأجدين هذا نوع حاروائنا جدية مركي أساس كر خليل أقول نقطة جدي لكن موفذي وكر قيام كله هذا جدي سيد حوغا نحن نقول ساعيرين سياني إلا الطهي وكسا دبكنا إسكال قاوي سي جدود قرح بدن إيكو نقطة إن شاء الله وهكذا وحيرا من ديدا أساس أقول ريح ريحا يا وحيرا اللي أدينا سفي عم من ديدا أقول جسدنا اللي مباهنا بكاوس خفيفة كان قنسة هذا نوادو لنينا إن شاء الله وهكذا أصحابتي إذا موفد ونقصوا لعواني إن قيبت هوسا هدنا إذن تسايا وهكذا سيداسي كسو بحدي قريح ذا بدن إن شاء الله مركو واكاسا أصحابتي ذا قالي إيه كل سيدانا كسو دمينا يا هلك أصحابا إذن تسايا وبس شكسو نقض ونكسل واكنا أصحابتي ذا قالي إيه مركي أنسو دمي موفذي إيو قدرت دي أنسمينا إيه سيدانا كسو بحين واكاسا موفذ واكاسا وأجي الدين أصحاب تقالي إيه سيداسي جلع وطها وقلها وأجي الدين صفت واي alaabtaan waxaan ku dhahay maraq xatiir uma baahno hadii aa kaligeed koob shaah cadays aa ku cabtaan ku dhahay halka xabo nf nf is nf waan ku dhahay ku filan tahay in marka fuulkaan asagana adiga kaga faalodo oo ukunta camal u jaalaha ah qudraddii aan sameeyay ilaa marka aan laba qayb ka dhigay qaybna makshiinka ku soo shiiday yaani ciyaalka markii ay baasha qudar nool macunayaan maaho marka saasa aan ayaga soft ugu dhigay qayb tan kale tan waxa waye haajiga iyo habadiisa ku baashaalayna faantay ahlaasna ciyaalka akta laga dhigaa insha Allah waa cashayro oo aad u fudud asxaabta qaaliga ah ka faa'iideysi wacan videoga hadii aad ka sheeyna like saar subscribe dhe hayloween share dhe sidoo kale hadii aad ka heshay marka asxaabtiida qaaliga ah videogan imid kale intaan kaga kulmeyno waxaan ka tagayaa khair iyo caafimaad caafimaad iguna laada insha Allah.